maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa min 2 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,000 waxa ay ku riday nabadoon cabdi casiis baydhabo iyo sidoo kale nabadoon maxamuud aadan rooble waxaa sidoo kale maxkamadda min 3 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $500 ay ku riday siyaasi muuse cali jaamac nabadoon cabdullaahi yuusuf buuxe iyo sidoo kale nabadoon cawad aadan maxamed odayaasha iyo siyaasiga xukunka lagu riday ayaa la sheegay in ay kasoo horjeesteen heshiiska imaaraadka lagula wareejiyey dekedda Boosaaso waxa ayna sidoo kale daliil u jeediyeen habdhaqanka maamulka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danay. Maanta taariikhdu tahay 5-tii bisha 1-aad 2020 maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gabagabeysay dacwad ciqaabeedkii lidka ku ahaa eedaysanayaasha 5 ee maxkamadda hortaagan kuwaasoo kala ah maxamuud aadan rooble ina muumina maxamuud 60 jir ah muuse cali jaamac ina caashe ciise 70 jir ah cabdicasiis baydhabe axmed ina shamis siciid 47 jir ah cabdulaahi yuusuf buuxe ina faadumo shire 60 jir ah cawad ceel maxamed faarax 70 jir ah dhibana ay ka ahayd dowladda Puntland qodobada lagu soo eediyey xafiiska xeeraalinta kicin been abuur iyo falal khalkhalgelin ammaanka iyo amardiido maxkamaddu markay aragtay eeda xeeraalinta soo jeedisay loona akhriyay eedaysanayaasha markay hubisay qareenada muwakilada eedaysanayaasha u yihiin kana gudatay waajibaadkooda maxkamaddu dhageysatay jawaabtooda markay maxkamaddu dhageysatay dood afeedka dhinacyada xafiiska xeeraalinta iyo qareenada difaaca ee eedaysanayaasha markay maxkamaddu aragtay cadeymaha maxkamadda la keenay sida videogii codka ahaa iyo maqalkii muuqaalka eedaysanayaasha mid mid looga shiday nin walba hadaladiisii markay tixgelisay waajibaadkooda sharci dhinacyada qareenada iyo xeeraalinta markii ay dhinacyadu fadhigii labaad gabagabadii usoo diyaargaroobeen ayna gabagabaysteen eedoodii iyo jawaabtoodii maxkamaddu waxay ka qaadatay waajibaadka sharci oo ah in ay go'aan ka soo saarto waxayna soo saartay go'aanka maxkamaddu waxay diiday qodobo ka mid a eeda xeeraalinta sida qodobka 320 iyo 505 waxaa kaloo maxkamaddu diiday difaaca qareenada oo ah inuusan dembi dhicin iyo qodobka dastuurka ee ah xorriyatul qowlka kaasoo ah in si qeexan loo sharaxo qof kasta wuxuu xor u yahay inuu hadli karo fikirkiisa kusoo gudbin karo qoraal maqal muuqaal iyo gool kastoo faraara iyadoo loo baahan yahay anshaxa lana marayo sharci maxamed cabduqaadir zelfa galmadoog tv